كاميرمان كنا يوتيوبر كنا تلا تشاما فشيال اول كان غوتاغا نيما سودوينو اومدو بدا كا سودوينا تلا تشاما غارار خالي ولال كقالغا سودو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تعالى ان ما انت وحين سودوينا صاحب كان جلع تشاما ونوغيد المغالاه مقدشو ونوغيد المغالاه عددو وحان لنا صاحب كسودو مغالاه هذه فرحت كعمو فرن قلب فرحت كسودو صاحب انت وحان كان كسودوينا صاحب كان جلع تشاما يوتيوبر كوين ان وحان لنا كسودو مغالاه هذه ان عددو وفرح سنة ورالك جدا جامد وانت نازود وغلق بسقاشن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى إن ما أنت وحين سودوي إن صاحب كان شرع جامع ونوجد المجال المقدس ونوجد المجال هذا وحن لنا صاحب كسرو مجال هذه فرحت كعم فرن قلب فرحت كسرو ساعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا من أصحاب تودوا السلام يا إن ما أنت وحن كان كسرو إن صاحب كان شرع جامع يوتيوبر كوين إن وحن لنا كسرو مجال هذه إن عدده sidoo kale saaxiibkeen in badan ku soo dhawaalin lana magacaada caado marka masar jilac bismillaahir rahmaan rahiim waxaan soo dambeyn doonaa adin galab si fiican baa isku jirjir doonaa hada taa maadaama qorax la joogo waxaan soo dhawaalin saaxiibkeen jilac jaamac youtuberka weynka aanka saaxiibkeena cameramankeena waxaan leenahay soo dhawow 100% oo noogu yimid magaalada Muqdisho noogu yimid magaalada Cadaado soo dhow saaxiib macaan bismillaahir rahmaan rahiim waxa maanta halka u taaganahay qoraxda u taaganahay oo maanta in badan u taagnaynay cameramankeena youtuberkeena jilac jaamac fashiyaal oo halka ugu taaganahay ma soo dhawayno oo madbada u taagnaynay waa tiimka xadiga Cadaado iyo bulsho badan oo soo raacday waxa in badan oo go'aanka Cadaado ugu taaganahay soo dhawaynay jilac jaamac fashiyaal waxa farxad noo maanta noo yimid hambalyo in badan soo weynay alxamdulillaah oo ku faraxsanahay oo maanta la joogo oo la tagan yahay oo xadiga Cadaado garabku tagan yahay hambalyo waxaan farxad u wariyay oo ku faraxsanahay walaalka jilic jaamac maanta aan soo dhaweeyay boqolkiiba 90 jilic jaamac walaalka soo dhaweeyay aniga assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh meeshaan waxaan ka soo dhaweeynaa jilic jaamac garaan waxaan leeyahay walaalka qaaliga soo dhaweeyay maanta waxaan soo dhaweeyaynaa saaxiibkeen jilic jaamac
waxaan leenahay ku soo dhawow cadaado magaaladaadii umbaad ka tagtay magaaladaadiina waad ku soo laabatay gacmo furan qalbi furan iyo wax ka soo wada furanba maasha allah maasha allah horta waa mahadsan tahay waa in asxaabtaan xidigaha cadaado waa mahadsan yihiin waa kooxdiidii waa kooxdeenii waxaan rajaynayaa inaan intaan in ka badan aan muuqaalo soo wada duubi doono waqtiga oo nagu yar awgiis waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaan muuqaalkuma ekaanayo waana soo badi doonaa insha allah adinkaan arki doontiin